السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي أمريكا استاجوكتان عيد وناكسان كسول وضا وركا في نمو حيلين غنين كيمانا يا استوديا دحيا سال قبل تي في وكل يا مغالطة بوساسو يا حرمتا قنع سيكا بنتلان وعا وركا نلس عسيني يا نوا سلمان وغو قضو بضا وركا هو وين وحيك لي مدعونا جمهوريدا فدرال كا سوماليا مدونة حسن شيخ محمود ايا كومنان كمي دا شعب كا سوماليا سلاد عيد كلتو كدي مساجد كا علي تمعالي oo dhawaan laga dhisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga oogay salaada Ciidul Adha warbixino kala gidsanayaan idinka hayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo 4 maalmo qaadanaysa ku tagaya dalka Eritrea kadib markii uu martiqaad ka helay dhigiisa dalkaasi mudane Asasias Afwerki qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoobay goordho taawada bulshay bushaaro idinkuna bil khayr dhaha gawaarida dhacaysi iyo shilku waa dhibaate dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayay qabada waxalisa haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray wuxuu dhaqaalahaysi iyo hantina lagu dhameyn jiray taasi way dhammaato rabbi baana dhaafsho daftarkii lafaha oo qaliimada dhammeeyo waayo arag dhammay saarina caaga jooge dhayo boogahaaga oo dhan kale tahaw kicin dhaqso booqo oo gaar National Hospital. Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar miisaankaaga hoos u dhaca mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga sharoobada saybon ayaa xalinaysa dhammaan waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircoona geliya jirka sharoobada saybon oo laga isticmaalo dalalka hindiya kenya iyo ethiopia ayaa hadda la keenay soomaaliya waxaana soo saartay shirkadda genio pharmaceuticals limited company sharoobada saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn gaar ahaan dadka haysato jirro daba dheeraatay ama nafaqo darida kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqo xumada hayso yar iyo weyn ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaado waxaana ku jira fiitamiino iyo macdan kala duwan waxaana ku timaadaa noocyo kala duwan sida saybon syrup oo ku timaada 200 ml waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay saybon drop oo isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntada saybon capsule iyo saybon blend sharoobada saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Baptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaas tariiga lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Ethiopia sharoobooyinkana waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran Sahal Pharma bishaaro shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaareenaysaa macaamiishada sharafta leh adeega gaarhay waa adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaaga ka lumay waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku sameyn karto telefoonkaaga gacanta markii uu ka lumo ama laga xado sidoo kale adeega gaarhay waxaa kuugu lamaan adeega kayd oo ah adeeg kuu fududeynaya inaad restore ku sameysan karto xiriirkaaga ama contactiskaagii kuugu safegareysnaa telefoonkaagii hore haddaba macmiil si aad iskaga diiwaangeliso adeega gaarhaye ugu horeyn garaa xidig 104 gees kadibna ka dooro lambar 6 kana sii dooro number 1 wax isdiiwaangeli faahfaahin wixii intaa dheer fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121 mahadsanid Golis Telecom mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal aan ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaan qof oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxa uu salaada ciidda kula tukaday masaajidka Cali Jimcaale oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adha u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dalka iyo dibadda ciid mubaarak ilaahay naga aqbalo acmaasha suuban salaada aan dukanay sujuuda iyo rabbi tuuga iyo ducada iyo takbiirta intaba dadka soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh
maxaan ku jiraahday udhiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka dan yarta intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo in maxaan ku jiraahday loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo sax maaha ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin sax ma aha madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhanka kale ku bogaadiyey muwaadiniinta soomaaliyeed ee dhaqaalahooda geliyey dhismaha masjidka weyn ee sida casriga ah loo dhisay ee cali jimcaale oo ah masjid ay markiiba ku tukan karaan kumanaan muslimiin ah ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo allaha barakeeyo waxa ay haystaan allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba allaha barakeeyo niyaddii sameed ee ay ku dhiseen ay ku soo fikireen ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna ilaahay beddelkeeda khayr qaba allah siiyo masaajidkan tabarucaad dad soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay khayr badan allah ka siiyo dhulkana dowladdaa bixisay masaajidkana dadkaa dhisay diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta u safray dalka eritrea kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalkaasi mudane asesias fawarki madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 4 maalmood ah ugu ambabaxay dalka eritrea kadib markii uu martiqaad ka helay dhiggiisa dalkaasi mudane asesias fawarki mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxweyne asesias fawarki ayaa yeelan doona wadahadallo dhinacyo badan taabanaya iyaga oo si gaar ah u lafaguri doona xiriirka iyo iskaashiga labada dal madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ayaa inta uu xafiiska yimid bilaabay safaro dalka dibaddiisa kuwaasi oo looga dan leeyahay xoojinta iskaashiga ay soomaaliya la leedahay wadamada caalamka boqolaal ka mid a shacabka soomaaliyeed oo ku sugan magaalada boosaaso ayaa maanta salaada ciidda ku tukaday masaajidada magaalada boosaaso salaada ciidda kadib ayaa waxaa hambalyo ku aadan munaasabada ciidda ay shacabka ku sugan magaalada boosaaso ay la wadaageen dhammaan dadka soomaaliyeed ee munaasabada ciidda ay maanta ku dabaaldegaya dhammaan gobollada dalka iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciidulaadxa ayaa waxaa si weyn salaada ciidda looga ogay magaalooyinka waaweyn ee dalka shacabweynaha magaalada boosaaso waxay maanta inta badan salaada ciidda ku tukadeen masaajidada magaalada boosaaso masaajidka ibraahim ayaa ka mid a goobaha ay sida weyn salaada ciidda looga ogay halkaas oo ay shacabka kula tukadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda puntland shacabka magaalada boosaaso oo salaada ciidda kadib la hadlay muuqaal baahiyaha sahal cable t v ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda la wadaagay dhammaan ummadda soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka iyagoona ka sheekeeyey qiimaha ay maanta kale u leedahay muslimiinta dunida bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa warsame cali cabdi waxaan joogaa magaalada boosaaso waan maanta saaka ku ciidnay ciidul adxa ummadda soomaaliyeed dhammaan guud ahaan meel kasta ay joogaan caalamka guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam waantum bilkhayr waxaan leeyahay ciid adxada waxaan u rajaynayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan inta ummadda soomaaliyeed meel kastaay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan intaa waxaan raacinayaa maadaama waddanku uu ku jiro xaalad abaareed oo runtii baahsan oo geyiga soomaaliyeed oo dhan ay ka siman yihiin waxaan rajaynayaa ummadda soomaaliyeed maadaama ciidul adxa loogu jiro ciid barakaysan ay tahay runtii ciid khayr badan ay tahay in ummadda soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaruhu halakeeyeen ciidda adxa awgeed ummadda soomaaliyeed ay isku gurmadaan oo ay gacan walaaltinimo oo hiila ay isku fidiyaan maadaama ummadda soomaaliyeed runtii maanta ay isku wada baahan yihiin oo ay yihiin ummad mataqaanaa maanta dhibaato abaareed oo baahsan ay hayso waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqayaa in gurmadka abaaraha aad loo xoojiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaato magacaygu waa axmed xarage xaaji waxaan ka hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel baydaafaa caalamka ay ka joogaan waxaan kan ka salaamayaa hooyada saciid jaamac yacquub aabe xarage xaaji cabdi dhammaan
walaalahay waxaan kaloo ka salaamayaa xaaskayga qaaliga faayte cismaan iyo wiilkayga yarka maxamed axmed xarago waxaan leeyahay dhammaantiin magaalada garoow ee caasimadda dowladda puntland ay ka mid ah goobaha maanta sida weyn looga ciiday mas-uuliyiin ka tirsan labada golo ee dowladda ayaa shacabka garoowe kula tukaday garoonka miro awaare ee magaaladaasi garoowe wariyaheenna fagande cabdi fagande ayaa warbixinta naga soo diray magaalada garoowe ee caasimadda dowladda puntland halkani waa garoonka miro awaare ee magaalada garoowe ee caasimadda puntland saaka waxaa lagu ogay salaada ciidul adxada munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaasay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan madaxda dowladda iyo culimo ayaa halkan ka dhacday dadweynihii kasoo qayb galay madaxda iyo shacabkaba isugu jirtay oo telefishan kasta halkiiba la hadlay ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan maalintan farxadda uleh caalamka islaamka allahu akbar allahu akbar taqabbal allahu mina wa minkum saalixa acmaal waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta si nabadgelyo leh oo wanaagsan aanu kula tukanay shacabkii magaalada garoowe iyada oo ay farxadi ka muuqato waxaan aniguna aan xoojinayaa baaqii mas-uuliyiintii halkan ka hadlay iyo culamaa udiinkii iyo simadii ka hadlay ay jeediyeen oo ku wajahnaa abaaraha ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga saaro inuu roob khayr qaba oo aan dadka iyo deegaanka wax yeelin uu ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyo xaalad adag baa lagu jiraa marka laga hadlayo dhinaca abaaraha waxaynu la qabnaa dalka intiisa kale waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dowladdu dowrkii ay lahayd waa ay qaadatay kumana filla keligeed kuma ay filla waa la socotaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii guddiga u ahayd abaaraha inay shir degdega ay qabteen cid kasta bay markaa u arkayeen inay qayb ka noqon karaan in la iska kaashado arrimaha abaarahana ay la shireen hawshina meel fiican bay u maraysaa laakiin intaasi kuma filla waxaan xoojinayaa in ay guddiyadaas ay qayb ka noqdaan culimaa udiinka in ay qayb ka noqdaan isimada iyo dhaqanka in ay qayb ka noqdaan ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka intaba in ay qayb ka noqdaan saxaafadda maanta waa inaynu dadkeenna u wada istaagnaa iyo deegaankeenna xaalad culus baa taalla ariga kullu caam waantu bikhayr taqabal allahu taqabala ilayhi minkum wacamala saalixan waxaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda soomaaliyeed iyo shacabka puntlandba uga hambalyeelayaa maalintan ciidal adxa maalintan barakada badan maalintan farxadda ah maalintan khayrka badan amaashii lala yimi maalmahan ee suuga ahaa iyo salaada maanta lagu khatimay iyo soo baxa weyn meel walba laysu soo baxay ilaahay midu inaga aqbalo inoogu dambi dhaafo raxmadiisa inoogu furo waa maalmaha ilaahay ducooyinka ahaysyada abaarta iyo ammaan xumida iyo cudurada iyo dhammaan dhibaatooyinka dadka muslimiinta oo dhan haysta ilaahay inuu inagaga faydo madin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin allahu akbar allahu akbar allahu akbar walilaahi alxamd maantay waa maalin ciid ah waa maalinta islaamka maalmaha ugu waaweyn maalin ka mid ah ummadda islaamka ah gaar ahaan ummadda islaamka ee reer puntland waxaanu hawada u soo marinaynaa annagu haddaanu nahay xukuumadda hambalyo amni istiqraar iyo kala dambayn intaa waxaa ii xiga sida laga sharqamiyey in ummaddu ay u kacdo roobdoon si looga baxo abaaraha iyo dhibaatada taagan oo dhan looga baxo ilaahay subxaanahu wa tacaala aha inuu cararo ilaahay aan barino aan iscafino ilaahay ha loo noqdo ilaahay unbaa dhibkayna ka qaadi kara keliya waxaan xoojinayaa baaqa ahaa gurmadka abaaraha iyo xaaladaha taagan oo laga waxa weeye khayrka qabta oo ilaahay baryaysa oo soo soontay oo tobankaa cisho maanta ugu dambaysa aan maranayaa kusoo soobeen waxaan leeyahay ilaahay ha inaga ajarsiiyo soonkii aad soo soonteen iyo waktigii aad ilaahay caabudayseen dhammaanteen intaasaa inoogu filan in ilaahay abaarta iyo dhibtayna kaga saaro jaa waa dhammeeye ummadda in loo kaco oo wax la taro oo waxa weeye laysu gargaaro culimada waa dad khayr qaba dadkan cayaantiisa waxaan leeyahay ummadda la hadla masaajada ka hadla marka waxa la taro culimada waxaan soo raac ganacsatada yaan waa u sheegay dadku waa baahan yahay abaar baa haysa dadka waxaa la taro yaa
من ده حرام إلى فكتاية ما أنت ماشى عن مرة إنه نرش عن ماشى عن مرة إنه يقولي إسق عن قولي سنة إنه يعند عن عور إنه وحصح ما دور كي أو دم بالله دور كسب بالله كي الدولة أو جدي اللي قبتي سنين وفرت إنه وحكى لنا هي ده عالمية هي ده عالمية وين بسكوت الرماها يا هنا عالمي أو هنا عموري عالمي كلام مشيرو إنترنشنال بريئة إنترنشنال كوميت محاوحبا ينوماها واحد يقسم معنا ياسم تيري إرقي قال الله قبطي ماليين إرقي قال الغوية إلهي ما إرقي إلهي أوح عموري إلهي أنو سكهر وحبين إرقي قال كسو إرقي قال وحينو كينو بيو إلهي أوح نصين كرا أنو سكوت الشنو شانك أنو فرو لعقت أنو بحنو أرتا هذا الكي اللي يري وحجمد لها هلا ويليو كا هلا ويليو هدي تهي أمنقة يهدي تهي أبارها يهدي تهي وحي كلاو الراعي كربا وحي اللي وها الله يوحي مدعها وآدل وقول لي راضي وإن لو ويليا انت أكدب مركا إنو إلهي أنتو بدعلي إنو بألقى يا بادو علينا إلا أقبله وانت إلهي أنتو بدعلي إلهي وكوتو بدنك ربيو إلهي دنبقين يكي وارد كيان بحدا بلا دمان تهد الله نقاح إشانا خير دمان تهيسنا الله نوفر صلاة النار أبشير الله كردي فيسن نقود إلهي وكو وادو دنب دا فيسن نقود إلهي وكو وادو دي غيسن نقود إلهي وديك أنه هو استعادة شوقنا أذا أنه قعمها كود لغن مالين خير وهي مالين إجابة وهي إلهي وحبي دعا أنه كبري إن إلهي ونقاقبر إلهي ومسلم دبتيسي معسي سقوما إيمان فقنا عبد عمر تلفاش كسال كيبل مقالة قرأوا مقالة برنا مدح كتر سنقلياش الدولة بونتلان أي صلاة عيد كلتو كدي مساجد كالرحمة أي مقالة سي برن سيدا وربحين تانو كسو دراي مقالة برنا قبل كسناك وريهن يحيى فان فان مسؤولين كدرسن دولد بنتلان ايا انك بدن بغلال شعب او ككليمي حافظها مقالد برنكولت كدي سلاة عيد مسجد جامع وين اي الرحمة وقه رانتي قدوميها قبل كسناك سعيد احمد جامع بدماح ايا بلشادة قبل كسناك يقودهان امدى الصوماليات وقهن بليايي مناسبة مالنتك واد اي عيد الادحاء وحش فرح فرحادي وشرف نواه ما انت اينا تعمال عيدة عن ماركسي في عنو عيدني وعنو هم بليايين ايا امدى مسلمين تا محمد دمارت اسلام کا وانکلو هم بلیه اینه یاردمان محمد سومالیت ملکستوی جوگان وحن لیه کل عام وانتو بخیر عید مبارک عید ونکسن وحن سگار وحن بلیه اینه محمد رهر برامیت وحن قدومی هوا های وحن لیه فرحات کو عیده نمدگلیه کو عیده عافیمات کو عیده کو عیده مارکت برواغوی بشبش کو عیده انت اسكدي بوزيرك وزارد وحبرشادة اي دولد بنتلان عبدالله محمد حسن ايا بلشادة قبل كسناج وكميدا دادك اي سيدا قاركا اصام اي سي ابارتا بيالا انتا عافيماد دهرادا يعن تيريدا و اي سببتاي ابارتا صون نغنغطي اي اسبدالك عمرادة ادونك وقوهن بلي ييهر قلينتا عيل الرئيقا او مالينتا اسنين تلقى بلابي دون دولادك دقمدا بران بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال كل عام وأنتم بخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إرمانتا ومالين وين وعالم كإسلام كيشعرت إسلام ك ملك استو أي شوغان كوين شعائرت إسلام ك تي وين يدواي وين مانتا يوم الحج الأكبر مالين تي عيدك عيد الأضحى عالم كإسلام كشعوب إسلامك أي عيدين ما أنت إننا فرحت بينوت هاي الرئين ما أنت أو أنا دين كل عيدين مقالة برضن فنتي وحينوت هاي وناب يشرف إن ما أنت دين كل عيدنا مقالة برضن أننا وحن هل كان أنمي مظهر السر جدا أنو تشوقني
duruufta haysata magaaladan iyo gobolkan oo ah duruuf biyeed. Magaaladan waxaan loo sheegay taariikhda markii intii ay ugu xumayd ee xagga biyaha soo martay inay tahay sanadkan. Qaylada magaaladan iyo gobolka kani meel kastay gaadhay innaga oo abaarta iyo duruufaha la qabna dalka guud ahaan, haddana magaalada Badhan qayladii agagaarkeeda qayladii ka soo yeedhay runtii waxay ahayd qaylo quluubta gilgilaysa. Qof kasta oo caalamka joogana ay gaadhay, meel kastoo Soomaali joogto way gaadhay dhibaatada biyo la'aanta ee ka jirta magaalada tan. Sidaas darteed waxaan muddo ka shaqaynaynay magaaladan in biyo loo helo. Riigii waa inoo joogaa, waa inoo yimi, ceelal dhowra inaan qodnaan rabnaa. Waxaan rabnaa shacabka halkan jooga, magaaladan jooga, dhammaantood maanta inay gacmaha kor u taagaan, in Ilaahay biyo samada inooga keeno, cirka inooga keeno, dhulkana uu inooga soo saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allaah inaynu si qalbi wanaagsan oo niyad furan aan ku soo dhaweyno riigga inoo imanaya iyo ceelasha faraha badan ee aan rabno inaan qodno, inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Ilaahay baa cirkana roob iyo biyo ka keeni kara, dhulkana ka soo saari kara. Waa dadaalaynaa. Waxaan rabnaa marka berri ama saad dambe, inay Isniinta subaxa noqonayso, baan rajaynaynaa insha Allah yowmul Isniin inaan riigga ku dhufanno. Ceelal fara badan baa laga qoray magaalada tan agagaarkeeda. Runtii waxaa muuqata wixii la qoray oo dhan inay noqdeen waxaan lagu guuleysan. Allah, waxaan ka rajaynaynaa niyad khaalisa inaynu ula tagno oo ceelasha hadda tii ugu horreeyay aan qodayno niyad khaalisa oo inagoo dhan u wada jeegna oo aan iskhilaafsanayn oo Ilaahay gacmaha u taagayna inaan ceelkaas wada dul tagno dhammaanteen. Geesta kale waxaa dhankooda tallaabada horumarinta biyo yarida iyo qorshaha ay dowladdu kaga hortagayso ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Muslimka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda gobolka Sanaag iyo magaalada degmada Baran, dhammaantiin ciid mubaarak. Caalamiin, kullu caam antum bikhayr. Ummadda Muslimiinta meel kasta oo aan sheegan waxaan leenahay ciid mubaarak. Magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday. Boqolaal shacab ah oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa isugu hambalyeeyay munaasabadda ciidda. Wariyaheena Khaalid Cabdi Cabdiraxmaan ayaa warbixintan uga soo diray magaalada Baydhabo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, laa ilaaha illa allahu allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd. Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa maanta si weyn loogu ciiday maalinta ciidul adxa oo ku beegan maanta. Madaxda iyo shacabka magaalada Baydhabo ayaa salaada ku wada tukaday masjida iyo barxado waaweyn oo ku yaala aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo qaar kale oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa cabiray dareenkooda sida uu yahay maanta. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan wali intu ku salaamay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, guud ahaan shacabka Islaamka, walilaha kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddu ciidda Ilaahay insha Allah caafimaad cumur dheer iyo barwaaqi basbash barwaaqi nabadgeli Ilaahay niideersi. Ciiddu ciidul adxahu waqtigii oo sadaqada la badiyaay, waqtigii dembi Ilaahay dhaafayu. Marka wali kala dardaarmay shacabka reer Koonfur Galbeed, khaasatan shacabka reer gobolka Bay, in is caawiyaan, in is naxariisan. Dhammaan muslimiinta ku sugan daafaha dunida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida meel walba ay joogaan, ciidan barakeysan carafada ah. Waxaan leeyahay camaash saalixaadka dadka xaj ka soo gutay, inuu Ilaahay acmaashooda ka aqbalo. Sahal TV, eedeyada aan salaamanto iyo saaxiibkayga Khaalid. Haddii uu neenna heer Baydhabo, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad ishukrile, Ilaahayna deersi ciidul adxa inuuna kala ciidna oo waana ka ciidna magaalada Baydhabo, bulshada heer Baydhabo un la ciidna. Eedeyada aan ka faraxsanno maylena maybu waa ciid waqti shalli roogo oo linka tiri galay yowmul adxa maalinta oo gooraga ciidi linka magac dari waaye. Eedeyada linka ciidi Baydhabo dareenkan haddii una koobna, eedeyada aan faraxsanno mayna Ilaahay ku rajeeyana insha allahu tacaala sanadkun sanad jey
qeer i barwaaqi i bashbash i nimca inuuna ka deerna in ilaahay abaartu noo kor qaada waddanka amnishay iyo xasiloonidiisi dib haneenkanaga iyo ilaahay ku rajeeyaan yaan ilaahay ku tuugaana insha allah dadka soomaaliya dhammaantii oo meel biyol waana may lahaa hambalyo ciid wanaagsan muslimiinta dhammaantiyo ciid wanaagsan anoo meelarow daawud miris aadan geegan damaynka an ka hambalyay dhammaan muslimiinta adduunyada meel walbiyo roogan way ballahaa ciid mubaarak ciid mubaarak reer koonfur galbeedna ciid mubaarak way balaa ciid kheyr i barwaaqi bashbashka ciide gaar ahaan reer koonfur galbeed aad ku salaame ciid mubaarak waanbikhoyan leeyahay insha allah ilaahay idin sheey way ilahay ku rajeeya inta iidin iidi ilahay baraali bashbash ilahayna idiirsiyo ilahay ku rajeeyaan insha allah muslimiinta dhammaantii meenka baaqay insha allah hays caawiyay abaar badana jarta bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah allahu akbar allahu akbar allahu akbar walilahi alxamdu ciid mubaarak waantum bilkheyr kullu caam may lahaa dhammaan muslimiinta meel kasto iyo roogba kulliyo may lahaa hambalyo hambalyo ka salaamayaa dhammaan soomaali meel kastay joogto dali dibid salaan ka bacdi waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid adxa waxaan rabaa inaan halkan aan micnaha ugu diro tahaniyad ciid ah aan la wadaago dhammaan dadka soomaaliyeed waxaa kaloo rabaa inaan kula dardaarmo in dadka danta yar ay la caabiyo maalinta koowaad ee ciidul adxa ilaa iyo maalinta saddexaad ee ciidda bulshada islaamka waxay u dabaal degtaa si weyn iyadoo ay muxsiniinta iyo ummadda kale ilaahay wax siiyey ay qalaan maanta oo kale xoolo si bulshadan wax awoodin loo siiyo khaalid cabdi ibraahim telefishinka caalamiga sahal cable t v magaalada baydhabo waahaka daawadayaal weli waxaa ku jirna wararka fiidnimada ka imaanaya studio dhexe sahal cable t v wararka ciidda ay wariyaasha noo soo diran ayaan weli ku jirnaaye magaalada gaalkacay ee xarunta gobolka mudug ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga ciiday kumanaan ka mid a shacabka magaalada gaalkacay ayaa iskugu hambaliyeyey munaasibadda ciidul adxa wariyaheenna axmed faahiye ayaa warbixinteen uga soo diray magaalada gaalkacay ee xarunta gobolka mudug ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ummadda muslimka ah waxaa la faray inay isku kaalmayso alla kacabsiga samafalka wanaagga khayrka burujeednimada alla kacabsiga inay isku xirato dhagaatiyadeeda isugu xirato inay hadba meeshay joogaan meel ka khayroon inay tagaan watacaawanuu cala albiri waataqwa birigu waa ballaaran yahay aad buu u ballaaran yahay cabsida ilaahayna aad bay u ballaaran tahay wax alla wixii alla raalli ka yahay weeye ree gaalkacyo iyo soomaaliba waxay waajib inagu tahay inaan samaha ka shaqayno wanaagga ka shaqayno khayrka isugu kaalmayno si duruufta aan ku jirno ummadaha aynu uga haray aynu uga baxno muxubo iyo galgacal ay isugu hambliyeeyaan ehelada iyo qaraabada kala baadeyna ay isu siyaarsaaniin waa xikmadda ku jirta ay inta weyni waa intaa iyo la isbaraarujiyo kelmaddii ahayd khilaafka allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafariquu khilaafku wax fiican ma ahan ummaddu inay mataqaana iyagoo isku bulsho ah oo isku masaalixa ay mataqaana kala qoqobnaatana wax qaangaarnimo ah ma ahan arrinka kale culumaan u leenahayo insha allahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa boqolaal shacab ah oo ka mid a dadweynaha ku nool magaalada dhahar ee xarunta gobolka hayland ayaa iyaguna salaada ciidda maanta ku ogey masaajidada iyo goobaha markaasi loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidda wariyaheenna cumar cismaan ayaa warbixinteena ku soo diray magaalada dhahar ee xarunta gobolka hayland allahu akbar allahu akbar allahu akbar
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وده هند وانا كنت قال مقالة دهار أيام ما تنسق صوب بحاي مناسبة عيد الأضحى هو سقني مصلى كمان يبغى الله الدا هو سقى لوار رجع هذا الصلاة كديب صلاة أيامه وحن مغرف الله رجع هند وينها صلاة قصو قيب قال هو سو حمبري لا أدري رما نمد مسلمين تعمير كست الدنيا كتشوجان. عيد مبارك كل عام وانتم بخير دمان ومد الإسلام كا ميل كشتا جوغانين يومد الصوماليات وحنو لنا عيد مبارك كل عام وانتم بخير إلهي عيد عيد إذا هنو قارسي بشبش يبرواقو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا دمان مسلمين تميل كشتا جوغان وحن مانتو كي إذن مغالا دهر عيد الأضحى وحن دمان مسلمين تميل كشتا جوغان ليه عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي ومهزك الله سبحانه وتعالى وقهرين ومدهم السلام والسلام كامل كسي جوغان علي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير قال هارو مد الصوماليات عيد مبارك كل عام وأنتم بخير فرحاد يبشبش يبروغوك عيدة وحالي دمان مد السلام وحالي هاي كل عام وأنتم بخير دمان فاملي وحالي هاي دمان كل عام وأنتم بخير waan halkan hambali ugu dirayaa dhamaan umada islaamka gaar ahaan umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam waan ku xiray ilaahay idinkiisa barwaaqo iyo bashash iyo min dheer iyo caafimaad ku gaarsiin ciid mubaarak kullu caam waan ku xiray dhamaan umada islaamka meel kasta ay joogaan iyo umada Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam waan ku xiray ilaahay ciidan ciidada hanu gaarsiin bashash iyo barwaaqo insha Allah waxaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan umada reer Puntland aan ugu hambalyeynaa munaasabada ciidan barakeysan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khayr ilaahay ciidan ciidada bashbashi barwaaqo haynoo gaarsii bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ugu hambalyeynayaa ummada islaamka dhamaanteed maalinta ciidul carafa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr ilaahay ciidada aan ku gaarsii barwaaqo بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك دمان امه المسلمين تا غار اهان امه الصوماليه وحان لا وداغنا فرحه عيد انغو جوغنا دهر سناق صوماليا ان وحان لنا هي عيد وناغسن فرحه كو عيد الى عيد عيدها عافمات iyo wadanka xasanan oo barwaaqo aan ilaahay subhanahu wa ta'ala ka rajaynayna in ilaahay umadiisa abaarta ka dulqaado oo barwaaqo ilaahay ugu bedelo waxaan leenahay iid wanaagsan farxad iyo caafimaad ku ida dhamaan umada Soomaaliya iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta koowaad ee ciidul adxa ayaa shacabka kala gedisan magaalada Boosaaso waxay maalmaha ciida ay ku damaashaadaan goobo kala gedisan kuwaas oo ay waqti ay ku qaataan iyagoo markaas waqti la qaadanaya asxaabtooda iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed goobaha ay sida weyn dadku u damaashadeen maanta waxaa ka mid ah Beerta Reis oo ka mid ah goobaha sida weyn markaas dadku ay fasaxa xilliyada fasaxa u qaataan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo halkaas aan magrafoonka muqalbaya sal cable tv la dhex qaadnay ayaa hambalyo ku aadeen munaasabada ciid la wadaagay dhamaan shacabka Soomaaliyeed aksan daawadayaal meel kasta joogta iyadoo ay maanta ku beegantahay maalinta koowaad ee ciidul adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaa ciiday meel kala gedisan iyagoona markaas ku damaashadaya halkan waxa ka mid tahay goobaha ay sida weyn ay dadweynuhu ugu damaashadaan xilliyada ciida waana Beerta Reis ee magaalada Boosaaso boqolaal qof oo isugu jira caruur dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel ayaa ku damaashaday halkan isla markaana waqtigooda ku qaadanaya dadweynaha oo aanu microphone-ka TV-ga caalamiga sal cable TV la dhex qaadnay ayaa waxay hambalyo u direen dhamaan umada Soomaaliyeed Bashir Ahmed Nasir Yemeni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aidukum mubarak wa kulli sana wa antum tayyibin inshaallah ana yemeni hina li 6 ashhur alhamdulillah somal nas tayyibin muhtaramin jiddan wallahi ma had yaadina walhamdulillah بسم الله مقعي هو أمل عبد القني أحمد والله ما أنت درين كي جمع عبد الكرو شوي جمع في سيد مجال بوصل له قعد يأد وقروح بدي هاي وحشوا قروح بدل ما أنت هذا النابير توين الرئيس مجال هذا بوصاصة دمان أمد السلام كدمان أمد الصومالي ده لأنه حالي عيد مبارك عيد مبارك لوين بهذا كل كم مقضى عيد هراء ما اللي استعجب بيرت الرئيس ما له عيد هراء وعي ما هذي عيد أنا قاعد بفراق قطها ودك أنت بدن حاجة بكلام قيين ووالا ودك أنت بدن كل اللي كي حاجة بحين سمع ملا قبول بقى اللي قاعد يروح بيجو وقروح بدن له مدام بهاس قاعد يقولوا شهاي
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.